kulanka ayaa si wada jira ugu soo bandhigeenaya mas-uuliyiinta daawashada iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu diyaaradaasi oo ka qayb qaadan doonta tartanka ciyaaraha gobollada halka ay geesta kalena lagaga warramay waxyaabaha shirkadda daawashada group ay ka qabatay hargeysa stadium garoonkaasi kubadda cagta madaxa xiriirka dadweynaha ee shirkadda somtel ayaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay sida aad arkaysaanba maanta waxaynu dhex taagannay waa garoonkii weynaa ee hargeysa stadium oo runtii aynu dibudhis ballaadhan iyo casriyeyn aynu ku samaynay aad iyo aadna u qurux badan aynu u diyaar garoonay inay sanadkan ciyaaro qurux badan oo tayadoodu aad iyo aad u sarreysa insha allah ay noo dhici doonaan maxamed nuur xiliiliyaha daabshiil group ayaa isna halkaasi hadal ka jeediyey madaxa howlgelinta daabshiil group cabdi faarax ayaa isna muujiyey dhinaciisa sida ay diyaarka ugu yihiin wixii tallaabaa ee loo qaadayo dhinaca horumarka ee ku aadan dadka iyo dalkan somalilan shirkadda daabshiil group waxay markaa xoog saartay markay aragtay dhallinyarada hadeemidi kale baahida loo qabo garoonka kan inay markaa jaranjarooyinkii casreyso derbiyadii dhisto dibad iyo gudaba garoonka oo dhan ay si casri oo international ay gaarsiiso ayay shirkadda daabshiil go-aansatay runtii lacagta ku baxday xilligaas waxay lacag ilaa 200,000 ka badan marka laysku diro maca jaaisadaha la bixiyey oo baabuur ku jirtay dhallinyaradii soo heshay dhallinyarada haddaad garoon fiican u dhisto oo casreyso iyagana waynaa jaaisad siisa agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha jamhuuriyadda soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa iyaguna ka mahad celiyey taageerada shirkadda daabshiil markasta isla garab taagto da'yarta reer soomaaliland gaar ahaana tartamada ciyaaraha ee ka dhaca amaba laga qabto dalka soomaaliland mulkiile ee madaxda shirkadda daabshiil group cabdirashiid maxamed saciid ducaale iyo waxa wey xubno la socdo xasan xise ay ka mid ahaayeen cabdirashiid maalintaa runtii markuu arkay garoonka iyo dhallinyaradii laba arrimood buu isweydiiyey tahore waxay ahayd caruurtu way kaba la-aayeen waayo marijaan bay u yimaadeen inay soo bandhigaan 80 hargeysa lagu kala reebayey bay ahaayeen wuxuu yidhi talo kaba ma wiibinaa markaasaa la yidhi may kabaha waxa weeye way haystaane laakiin labada ciyaarayunbaa kabaha sitaa wuxuu markaa haddana arkay garoonka runtii dhibaatada ka taagan maalinta halkaa wuxuu ka sheegay garoonkan inay casriyeyn doonaan hagaajin doonaan sida garoomada kale adduunka aanu ka dhigi doonaa buu yidhi waxaan aad iyo aad maanta ugu mahadnaqayaa daabshiil group dhismaha ay garoonkii weynaa stadium hargeysa ay ka qabteen sida aad ula socotaan horena way ugu qabteen oo raggii soo dhisa bay ahaayeen maantana dhismaha ay wadaan waa arki doontaan kulle ciyaarahaad u iman doontaan kulley waad soo daawasho tegi doontaan oo waad arki doontaan maalintaasaad idinkuna noo sixi doontaan daabshiil wuxuu qabtay dhismo weyn dhismo weyn buu ka qabtay garoonkii aad iyo aad buguma wuxuu keenay diyaarad samada iyo dhulka iyo cirka iyo dhinacyo walba kaa sawiraysa oo duubaysa ciyaaraha sanadkan